aalihii anigu waan xiriirinayaa, waxaanan jeclahay in si buuxda looga faraqabsado su'aalaha la weydiiyo. Madaxweyne wuxuu yidhi, yaan maaragtay Saciid wuxuu yidhi, yaanan la isku celinin maaragtay, hana maaragtay doodu waa furan tahay. Waxaanse jeclahay intaanan bilaabin ka hor inaan xusuusiyo in machadka Heritage ay casuumeen madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle mudane Guudlaawe maaragtay nasiib darrona lama joogaan hadda, laakiin inay casuumeen inaan sheego waa layga codsaday. Su'aalaha waa noo furan yihiin, balse laba su'aal oo ay soo gaartay baan jeclahay inaan ku bilaabo. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, madaxweyne federaal noocee ah ayaad u rabtaa Soomaaliya? Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo madaxweyne Saciid. بسم الله الرحمن الرحيم. aniga horta wax gaar uma rabo Soomaaliya oo federaal nooc gaar ah aniga wato ma leh, laakiin waxaan rabaa wixii lagu heshiiyey inta lagu heshiiyey in la ixtiraamo, inta dhimanna in laga wada hadlo. Dabcan federaalku waa laba layer oo dowlad ah, waa dowlad dhexe iyo state awooduhu u kala qaybsan yihiin. Awoodahaas siday u kala qaybsan yihiin dowladaha federaalka qaatay waa ku kala nooci duwan yihiin. Dal walbana wuxuu qaataa midda isaga dan ugu jirto. Marka ana waxay la tahay doodaas maaha dood mikrofon looga jawaabi karo. Aragtideyda, midda aan jeclahay waxaa dhici karta in state kaleeto uusan jeclayn, mid kale uu diidan yahay, mid kale uu igu waafaqsan yahay. Waxaan diyaar u nahay haddaan Puntland nahay oo matalayo maanta codkooda ku hadlayo inay doodahaas ka qayb galaan, ra'yigooda oo diyaarsan, kolley Puntland waa u diyaarsan yahay nooca federaalka ay rabto. Marka la isu yimaado ay soo bandhigto iyadoo dhageysanaysa walaalahood midda ay qabaan, ugu dambeynna midka lagu heshiiyo. Inta badan horta constitution-ka hadda 825-ta ay codka u qaaday kumeelgaarka ayuu ku qeexan yahay. Constitution-keennu mabaadiidiisa aasaasi waxaa ka mid ah dalku inuu federaal yahay, habka xuquuqda dadku uu noqonayo, dalku siduu kala noqonayo, waxyaaba badanaa ku qeexan. Waxyaabaha dhiman oo ugu muhiimsan tahay fiscal federalism-ka iyo awoodaha shaqo siday kala noqonaya intooda badan way caddahay. Maxaa yeelay dowladda dhexe waxaa loo reebay afar mahaam oo waaweyn oo ah ciidamada iyo bankiga dhexe iyo lacagaha arrimaha dibadda. Socdaalkii jinsiyadaha wax lamid ah loo reebay. Inta kaleeto dabcan waa iyaguna waa yeelanayaan, laakiin waa wax laga wada shaqaynayo. Oo matalan aqoondarrada waxaa ka muhiimsan sharciga. Dadku haddii sharciga iyo nidaamka lagu heshiiyo, hadhow aqoontu way iska saxmaysaayo, dadku waa iskala qabsan doona. Marka ani waxaan uga bixi lahaa mid gaara oo aan leeyahay middaasaa inay u ekaato. Dabcan hadda iima qeexna, laakiin waxaan rajaynayaa in inta ka dhiman dastuurka in laga heshiiyo ayaan anigu oran lahaa maasanta. Madaxweyne Axmed Qorqor, su'aasha lafteeda, federaal noocee ah ayaad u aragtaa inuu Soomaaliya ku wanaagsan yahay ama aad u rabtaa? Waa maasan tahay anadii. Runtii wax badan kama fogi. Aniga federaal aan gaar u rabaa ma jiro. Federaalka kii lagu heshiiyo Soomaaliya ku heshiiso, laysla qaato ku habboon Soomaalida dhaqankeeda, sida ay tahay nooca federaal oo Soomaalida anfacaya, kaasan aniga de la rabaaye. Midaan hadda goodi anagu sida wadamada qaarkood dhaqamada lagu kala duwan yahay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, nooca federaal ay u baahan yihiin, anaga waa ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay, ma jiraan wax badan oo Soomaalida kula duwan tahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay diin, hadday tahay luqad iyo waxyaabo kale toona. Marka nooca federaal oo aan u baahannahay waxay la tahay inuu yahay mid sidaas aan nahay, oo aanan waxba kala duwanayn ka tarjumaya. Haddaba federaal waa la qaatay, mudiyaan waa la qaatay,
لكن runtii wax u baahan yahay wax badan oo ay tahay in la galiyo dood iyo dadaal badan ee qaabka iyo nooca noogu haboon aan qaadanayno waxaan diyaar u nahay in aan waqtigeeda ka qayb qaadano sida aan u aragno walaa yaqaan waxa dalka ka dhaxeeya iyo waxyaabaha u kala duwanaan kara si guud laakiin in aan de hoos loo galo oo dood ku haboon iyo dad ku haboon iyo waqti ku haboon la galo saasan warka waa maasantahay nurdiin سند مدحوينة قرقور مدحوينة أحمد سياشة اللفتة بان بوسو علنية وفدرال نوعية أهبات وأركتا صوماليين وكوها بوين هيا مع دور ربطة بسم الله الرحمن الرحيم وعائلتهاي كمديري صاحب ذي صاحب ذي كمديري أصلك وحاها وحي أي شيئان دوتك sayaw noqonaya mabaadiida marka ay ka kaan baqaan karaan ana waxa ay booqata dadka Soomaaliye oo aan garanayna dhaqanka uu leeyahay ama qabiil ha noqoto ama diiniga uu ka salaysan yahay ha noqoto ama taariikhdooda soo jireenka ha noqoto kulli dawlad walba ama cid walba federaal nooc qaadato asbaab baa jirta oo cadaynaysa nooc ay federaalka qaadanayso ana waxa la tahay in sida ugu dhow ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqmi karaan iyo ka u cuntama dhaqankooda iyo qabdhismoodkooda iyo sida yihiin ee marka la isleeyay dadka uu isku wadi karaya in loo raadiyo waxaana asala cid igu aqoon dhaantahay inay su-aalaha ka jawaabto oo bal taariikhiyan loo fiiriyo iyo federaalada dib loo soo celiyo saa loo fiiriyo maadsanid su-aashii laga codsaday waa gudbiyey waxaan ku bilaa safsaf baan uga qaadayaa saddex su-aal baanan isku xijinayaa safkaas baan ku bilaabayaa luul baa ii muuqata u geeya makarafoonka luul waa mahadsan tihiin nuuruddiin waa mahadsan tahay hay-ad heritage way mahadsan tahay martiqaadka ay noo fidisay aniga su-aasheedu waa hal su-aal waxayna ku wajahan tahay madaxweyne qoorqoor oo ah madaxweynahaygi constituency aan ka imid ama aan wax ka rabo madaxweyne ka ah siciidani madaxweyne siciidani waa ka markaati kacay in uu madaxweyne axmed madoobe dib loo dhigay oo la yidhaahdo arrinta gedo dibaa looga hadlayaa waxaan rabaa inaan weydiiyo horta laba madaxweyne waa naga maqan yihiin lafta gareenna waa maqan yahay waaro waqtigaas ama ninka hadda jooga midow ahaaba waa maqan yahay warka iyo dacwada uu noo jeediyey madaxweyne axmed islaan masax bay ahayd mase qalad bay ahayd oo ma tiraahdeen gadaal aan ka hadalno oo hadda maslaxadda guud aan ka hadalno maslaxadda gaarka ah dib aan u dhiganno masax baa mase waa qalad maxaa yeelay su-aashaas wax badan bay nagu soo noqnoqotay wax u markaati kacana waa la'nahay marka axmed madoobe ma qabateen dadkii qabtay oo yiri joog arrintan ka joog gadaalaan uga hadlaynaa maruun baa mase waa been masax baa mase waa qalad inaad noo micnayso waa mahadsan tihiin yar ninkaas odaga u gee ninkaa ninkaa dhexda ka muuqda بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومحمد عثمان وحن ربا سؤاشي إنا ويديو مدحوين أحمد محمد السلام هذا يكون كلاته أي قاعدة إنا الحوكة ودليل تكمي ذا حي لك سؤال فكر كي يكتبه وي مدن مدحوين إلا إما أنت يجب الآن الأساسي هذا يكون أمبان نهور تاقين قريبا حيرتي وإس دورتي من الذي كرا واحد مدحوينها فرماجة كو عنان ميسي وحلم يضينا عضو سميسي وما سنتهي صدح سؤال بانو قادينا إن شاء الله هو صف بانو مريا صف بسم الله الرحمن الرحيم رحالي هذا مقعي هو عفتاح محمد السقلة آدي آدو نقوم العلنية مدحوين داني يو هيد هيريتيج iyo dawladda Puntland kulankan qiimaha leh iyo fursadda qiimaha leh ay bixiyeen maalin dhaweeytaan hadalka madaxweynaha waxa ku jirtay marjac u noqonaya Soomaalidu haday isqabato aniga marka
maadhowtaan arinkaas weydiinaya marjac noqonaya hadda madaxweynayaashii iyo madaxweynihii meel ka sareeyay jirinin baa khilaaf yimid doorashadiina waa taagan tahay waa furuuri marka suuragal ma tahay in bal aad ka fakartaan cid saddexaad oo garnaqsigii madaxweynuhu sheegayay loogu noqdo aan ahayn ajaanib oo soomaali ah arrinkaas ma laga fakari karaa si bal khilaafaadkaas waxaan aaminsanahay haddii loo hadlo oo la isku yimaado in laga bixi kare bal ciddaa saddexaad ma laga fakari karaa addoona umahadsantiin mahadsanid jawaaba madaxweyne kasta su-aal baa la weydiiyey su-aashiisana hoostu ka xariiqday qoorqoor adaa ugu horreeyey madaxweyne su-aasha waxay ahayd axmamadoobe iyo markaa u garnaqdeen arrintii jubbaland wax nooga sheeg waa mahadsan tahay walaashay luul maxamed shuu cismaan annaga waxay ahayd su-aashii ma dib dhigteen arrinta gado iyo axmed maxamed islaam oo ma dib baad uga ballansanaydeen saasaan u gartay innaga heshiiskii doorashada waa dhammaynay wuxuuna u gudbay golayaasha sacaddejinta oo soo ansixiyey annagana wax qabiyo ah kama aynaan tegin oo heshiis ku saabsan mana jiro shir aan dib ugu ballansanayn oo si gaara gado u quseeyey ama saaxiibkay u quseeyey wixii ay si gooniya uga wada hadleen odayaashu oo ay si gaara isaga waraysteen waxay leedahay waa meesheeda gadana heshiiska waa ku qoranta oo sida doorashada lagu qabanayo iyo meelaha kale ay kala mid tah sida arrimo gooniya looga ballamay ama arrimo gaara ay u jiraanna aniga taa goobjoogna kama ahayn ballan noo dhimanayd oo aan dib isugu imaanayna ma jirin marka taas wax noogama dhimanayn wixii soo baxay laakiin waxay noqon karaan wax ama markaa si gaara looga hadlay ama sidoodaba qabyo oo ahaayo meesha dee heshiisku qulaan ma ahayn marka wixii soo baxana saasay noqon karaan waana sababta hadda aan u leenahay aan isxalinno oo aan wixii soo baxay ama wixii khilaaf oo yimid ama kala duwanaanshaha jira aan hawsheeda galno marka anigu intaan goobjoog ka aha waa dhammaatay intaana goobjoog ka ahayn haddaan u joognaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madaxweyne axmed madoobe su-aasha ninka dhallinyarada ah oo midhaa doonaya inuu kula tartamo bismillahi raxmaan bismillahi raxmaan raxiim saaxiibkii horta uu mahadsan yahay su-aashaas waxaan rabaa inaan u sheego jubbaland waxay ka mid tahay isteedyada waa isteedkii labaad ee heer federaala ee la abuuro markii jubbaland laga soo tago kii labaad buu ahaa aymin puntland laga soo tago xaalad adag iyo weji adag iyo environmentiga deegaanka uu leeyahay baana caqabado badan iyo dhib badan ku lahaa waxaa jirta hal arrin oo saamaynteeda lahayd teeramkii koowaad markaan ka soo tagnay teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayr siyaasadeed oo soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay oo ahayd isteed walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan waxaad og tihiin xilligii doorashada jubbaland ay jirtay ofar dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen qof kastoo soomaaliya xoogaal buu ka ahaa waxaan qabannay guddi doorasho waxaanu casuulnay korjoogto caalamiga waxaanu ugu yeednay dowladda federaalka roolkay ku lahayd waxaan filayaa inuu guddoomiyii guddigu fadhiyo naftirkiisu caawaynala joogo doorashadii markii la bilaabay musharixiinta ay soo gudbiyeen dowladdu waxay bilowday xidhiir aniga layla samaynayo xidhiirka layla samaynaya laba nooc buu ahaa in lai soo dilo lana waxaan doonaynaa nalaba jaan qaadi kartee lacagtan qaado iska tag mayo ma aha hadday socon weyday waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo
waxaan u maleynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka ahaydeen ciidamo sheeyo oo yimid garoonka laga celiyey olay siyaasadeed oo la isku dayey ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo abdidaraa in la isku dayo jabalaani lagu sameeyo shacabkii way isku guntameen waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo annana waxaanu qaadanay doorashada xaqa dastuurka uu loo siinayo inaanu u qaadan sababtoo ah overka 20 million ee dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay ciidanka sheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel xaqa yaa u siiyey sayse iyo odhan kara taasaa keentay markaa arrintaas inay wejigaa yeelato laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiiba uu si kale uga maqnayn life buu ahaa musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layrka jooga ee diiday ee yidhi bas markii dambeanoo heshiiska galay qaarkood baa jooga su-aalaha la weydiin karaay doorasho xalaalay ahayd waa la wada ogaa waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin dhaqaalana aanan qaadanin gacan maroojisna aanan yeelaynin waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsayin weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro laakiin waxaana qaadan karaynin wax markaa aan i cuntamayn ama aan dadka soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato aad baad u mahadsan sanad madaxweyne su-aashii ugu dambeysa siciid madaxweyne siciid waxay ahayd yaa marjac ah oo ka sarreeya oo la raadin karaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaasha maaragtay dowladaha xubnaha ka su-aashaas alla weydiiyey horta waxay la tahay dalka waan ishaarno dee marjac waxa uu ah baarlamaanka labada aqal iyo constitutionka iyo maxkamadaha ulama jeedin anigu waxna waa wax markay yimaadaan khilaaf dastuuri ah ama khilaaf siyaasi ah khilaafka siyaasiga ah siyaabo badan oo loo galaa jira marka khilaafka siyaasiga ah marjac muuqda ma yeelan karo hadda cidda dadkaa siyaasadda ka dhexaysa saamaynta ku leh baa geli kara oo isku jiijiidi kara ama ha noqdaan dadka xilalka haya ama dadkaan xilalka hayn haddaba soomaali intii khilaafka siyaasadeed uu ka dhexdhacayay siyaasiyiin kale oo markaa xilal haysay kuwa aan ahayn baa dhex geli jiray laakiin waxay ila tahay khilaaf badan oo dastuuri ah oo hadda badanaa runtii wax badan oo qawaaniinta oo lagu tuntaa jira cidda la rabo inay qabato waxa weye hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa sharciga ilaaliya waxa ugu muhiimsan oo la rabo inuu ilaaliyana waa head of state-ka madaxweynaha ayaa waxaa la rabaa inuu ilaaliyo dastuurka iyo kudhaqankiisa iyo maarata marka waan isleeyahay xaaladaha hadda jira dee kuwii horeo taagnaaba annagaa soo xalisannay kuwa hadda taaganna dad badanoo xallin kara halkana waa joogaan madaxda dowladdana way yihiin marka ma filaayo inaan dhihi karno inta aanan la helin inta badanna waa khilaaf siyaasiya khilaafka shuruucda ah hadda aada ugama badno sharciga maba la qiimeeyaba oo aadaa laysaga tuntay laakiin inta badan khilaafka siyaasiga dadka soomaalida way yaqaanaa si waxalistaa waa mahadsanta mahadsaned kamaal بسم الله الرحمن الرحيم وحن أمهد علنا يا بهذا هيريتج يا بانالكا وحن ربا إن كو إكادو طبقة أو أح سؤال شو أو هاد أوي دي نور الدين مدحضة أو أهيد نوع فدرالكا عن أبا هنهاي وحن سليها دستورك هاد النوية لا كمال جاركا أح وح مبادئ أو إك أيا كو قرن أو أح in uu noqdo federaalka aan haysanna mid ka shaqaynaya wadajirka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed iyo awoodaha iyo adeegyada u dhoweynaya shacabka Soomaaliyeed marka mabaadiidaas guud runtii annagoo ka duuleyna ayaan waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeedna inta aan ka arkay federaalka agtooda popular inuu ka yahay ayaa muuqata laakiin waxaa jirta waxyaalo fara badan ay marmar isweydiiyaan oo ka mid ah taytallada madaxweynaha baarlamaanada dastuurada oo runtii ayagoo dhan u ah wax damaanad qaad u ah federaalka in la helo oo maybe dowlad adag aan ka soo baxna marka federaal
dhankiisa kale inaan qaadano waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda halkan fadhida hadii ka warrama meesha aan kana federal member states ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hadii la yiraahdo federal regional states dowlad goboleedyo hadii la yiraahdo maxaa yeelay member state macno wuxuu leeyahay ah wax aad ka bixi karto ama aad geli karto waxaan dhageystay maanan joogin heritage tan tii ka horreysay nin aqoonyahan ah oo reer somaliland ah oo rofeor bulxan la yidhaahdo ka soo qayb galay ayaa waxaa la weydiiyey somaliland iyo soomaaliya maxay ku heshii karaan marka doodihii uu soo bandhigay iyo optionada soo bandhigay waxaa ka mid ahayd wax la yidhahdo associational state oo almost aan ka fogeyn member state-ka hadda aan ku jirno haddii member stateskii hadda aan qaadanay ay u ekaato wax ka fog federaalka inay noqoto wax maxaa la yidhaahdaa regional state-ka iyo wax ka muuqan dowladaha xubnaha ka ah ayaan rabaa inaan weydiiyo madaxdu diyaar ma u tahay inay ka tanaasusho taytalada madaxweyneyaasha ama ah dowladaha xubnaha ka ah oo dad soomaaliyeed oo fara badan federaalka uga dhigaya wax aysan jeclaysan waa maadsantiin mahadsanid laba su-aal oo kale cabdisalaan salwe bismi illaah waan salaamayaa madaxda sharafta leh macaadka heritagena waan uga mahad celinayaa munaasabadan cajiibka ah ee uu isugu keenay ummadda soomaaliyeed miideedii iyo madaxdeedii intaa kadib aada baan u aqaanaa maraaxisha kala guurka ah waa ka soo shaqeeyey waxaan jeclaan lahaa in aan madaxda weydiiyo hal su-aal oo ka dhaxaysa iyo mid gaar u ah madaxweyne axmed maxamed islaam tan madaxda aan wada weydiinayo waxay tahay xilliyada lagu jiro doorashooyinka waxaa jira wax la yidhaahda misinformation oo dadka halis gelin kara hadday ahaan lahayd in amnigooda lagu wiiqo ama in ay dhasho in ay doortaan madax aan gayin hoggaanka dalka oo si beena wax loogu sheego arrimaha aadka u socday maalmahan waxaa ka mid ahaa in dareen ay qabaan madaxda qaar weliba xamar jooga ay ka digeen in ay dalka ku noqdo wax la mida 1990-kii in badan oo dadka ka mid ah waxay si talagal ah ugu fasireen qaab kalena si lillaahi ah ayay ugu qaateen haddii aad tihiin madaxdii dalka madaxweyne siciid cabdulaahi deni iyo madaxweyne axmed madoobe waxaan si gaara u weydiinayaa dareenkaas ma yahay mid geli kara dadka aad mas-uulka ka tihiin madaxweyne axmed qoorqoor waxaan weydiinayaa dareenka ka imaanaya madaxda xamar fadhida oo aad isxigtaan ma yahay mid dadka xusuusinaya oo handadaad ah mise waa mid dadka u caddeeya waxa laga wado 1990-kii baa loo noqonayaa si aysan dhib u dhicin tan kale waxaan weydiinayaa waxaan madaxweyne axmed madoobe si gaar u weydiinayaa in marxaladii hore ee kala guurku waad ka soo shaqaysay haatanna adiga ayaa ka jooga dadkii isbarbar dhig labada marxaladood maxaa kuu soo baxaya dhinaca isku dhowaanshaha tala wadaagga iyo dhinac kasta haddaa ka cabirtid aad baad u mahadsantahay mahadsanid senator dhegdheer annaga soo xaq uma lihiinoo su-aal ma weydiin karno qolaan ka maqlay shacabka haloo dhaaf galabta shacab aanaha markaa halka fadhin weliba qolada xilkoodii dhammaadaan ka mid ahoo hadda wax walba suuragal yihiin waa su-aal furan oo madaxweyneyaasha waxaan ku dari lahaa ayoo su-aashaas ka jawaabi lahay ra-iisul-wasaare ku-xigeenka laakiin halkan uu fadhiyaa haddii halkiisa xataa mikrofoonka loogu keeno waxba kama qabo afartaas markaan saas leeyahay waxay ka joogaan 17-kii seteembar heshiiskii ka koobnaay 12 qodob odayaasha wakiilka nooga ahaa waxaa ku jira qodob la dhahaayo haddii wax laysku khilaafo waxaa xallinaaya
odayaashaas labada heer ah oo heerka dawladda federaalka iyo heerka dawlad goboleedyada waxa hadda muuqata inaad adinkii kala taagan tihiin markii si gaaban oo Saciid meel yar uga taabtay markii aan u noqonayna haddii adinkii hadii wax la isku qilaafo oo idin soo dhamaalahay aad hadda kala taagan tihiin soo heesti galabta cidaan heesin ama gabiin meesha laga ma ogola soo heesti noqomaysa haday dawo bukooto maxaa lagu dabiiba heesti ahayd soo noqomayso markii aan u noqonaynaa oo markan xalinaaya saddexdiina afartiina su'aashaas waa inaad sumartaan oo jawaab bixisa haye su'aal jawaabaha baan u noqonayaa su'aal laba su'aal idin ka dhaxaysa way u badan yihiin su'aashii kamaal waxay ahayd diyaar ma u tihiin inaad ka tanaasushaan taytallada maaragtay madaxweynaha iyo dawladda iyo calaamadana ma ku dartay بسم الله الرحمن الرحيم أنا وأسوق هو يا سؤال كمال وحنا لا يمد أنا كم تبغى تسوي النورت ما دحوي إني ماذا كم تبغى تسوي إنه ممبر ستيت كان هذا كم تبغى تسوي إنه محايا لو هي عون قادرنا قبنا سوماليا سيد الدستور ودقة يوح هو ستيت كو إنه دولة فدرال كم من نقطة هذا الدولة مركز كم من نقطة هدي فهم وين واقف بحكر دارت taas aa ma isku taa marka haday Soomaali isfahmi weeyo isku dabranaan ma isaan islaayay aniga marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay si sax ah u fahmaan waxa dastuurkan iyo federaalka keenay inay daruuri tahay oo dadku ay heshiis ku noqdaan wax ay wada leeyihiin oo is ilaalinaya marka aan waxaan islaayahay mabaadiida aasaasiga ah oo sheegay oo dastuurka midnimada iyo wada jirka in la wada joogo hormuud hadda buddilla ma waxa Allah ay rag ayayga diyaar bay u tahay intaasna way u shaqeynaysaa wiilina waa ka sii shaqeynaysaa ma ay suqusan laakiin waxa la rabaa waxa ay ka baqaysaa waxa maanta loo leeyahay 19-kii loo noqonayaa su'aalay waa isku darsan sababta loo leeyahay ani hal mid aan u fasirto 19-kii dawladdu markaa joogtay ayaa doodi dadka iyo dhawaaqi dadka dhagaha ka furaysatay dalkii baa dubay saas aan u fasirtaani hadda marka waxa la isleeyahay haday dawladda hadda jirto ay dadka waxa ay tabanayaan ay ka jawaabo weydo 8 February la gaaro tolo wax geel la aadaya waxa waa su'aal wajiye anuu ma fasirayo inay qabaail iyo wixii la sheegay waxa waagaas waayo dadku ma diyaarsanay laakiin hadda dadku stadium kale leeyahay hadduu isdiido nin walba stadium kiis ka joogay wax dhibo taal la jirto marka aan waxaan isleeyahay ma filayo qabaail Soomaaliyeed inay isku diri doonaan dawladda laakiin qabaalka Soomaalida waxa la rabaa dawladda inay ku heshiiyaan oo wada dhistaan waxaan isleeyahay waxa hadda socda qabaailkana ma joogto isteediyadana ma joogto waa arrimo siyaasadeed oo xalin u baahan midda dhagdheerna waa isaga darsanayaayo annagu hadda waa iskhilaafnay laakiin weli ma kala taagnin doodihii waa socdaan weli waa isqancinaynaa maanta waxaan rabnaa wixii aan hoosta isugu sheegi jirnay inaan sheegno doodaha in la wadaagno laakiin weli ma kala taagnin oo waa isu furannahay xalna waa ku maqannahay waxaan rajaynayaa idinkuna wixii aad xal haysaan inta badan waa noo sheegtay haddana waxaad kala ogaataan doodaha ay isteediyadu qabaan ma aha wax shakhsiyan ay u qabaan ee waa wax dareenka dadka ay matalaan ka imaanaysa ama musharaxiinta ka imaanaysa ama aqoonyahan ka imaanaysa waxaas weeye waxa annagu aan gudbinayno hadday annaga keliyan iska tahay haddee xukunka la sheegay haddaan ku heshiinaa wax iska qaybsan lahayn dhibo nama hayeenba laakiin arrintu saa way ka weyn tahay dad ishaaya way ka weyn tahay waa nidaamka dawlad dhiska dalka oo dareenka dadka ka soo baxaya marka waxaan anigu rajaynayaa in dooduhu ay caafimaad yihiin dadkana aysan noqonin wax dad gaara oo gaara leh talada dalka laga wada qayb qaato si formal iyo si informalba marka waxaan rajaynayaa xalku inuu imaanayo haddii sidaas la isugu furnaado maasinta madaxweyne qorqor waa maasay yahay Kamaal horta magaca madaxweynaha anoo kaas waan ugu fiican yahay oo waxa laga tanasulo degdeg looga taga maaha anigu waxaan qabaa ode magaca iyo dowladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waa dastuuri hadda
malaga tagaa oo moogoshii saasana fahmay in arinta la bedelo runtii anay waxaan qabaa Soomaalida madaxweyne uma qalanto xogaa waxaad moodaa in anaga dowladnimadanada ay wax ka wax u dhibeyso mararka qaar markaad si fiirso aniga waa qabaa illa bedelo magacaas waa qabaa madaxweyne mid noqdo magaca dowladaha xubnaha ka ahna ay magac ka noqdaan ani waxaan tagay wadan ayaan tagay marka warbixinta la safaaradda iga bixisay madaxweynaha galbeed ee Imaaniya madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee Imaaniya lagu talagalay markaan meed ayaan sheegay irmaya madaxweynihii saad maahiyo saad ay mar waxaasna Soomaalida qabkeen iyo dowladnimadeenii bay wax u maartay runtii ana waxaan qabaa in si dastuuriya heshiis ah magac u qalma lagu bedelo ee magaca oo isteediyada aadan u qabaa waana ku qanacsanahay taas maxaa yeelay wixii isku mid iyo isku magac iyo isku dhiririn inay noqdaan dee waa ilaad ilama ahan laakiin waa sax hadda anagu waxaan dooranay ama waxaan isku tilmaanay maahane waa wax noo qoran oo dee sida loo soo dhigay marka inkastoo magacaas ugu fiican yahay oo nagu fiican yahay haddana anigu waa adii lahaa aan sida kale ku qurxinno dowladnimada iyo sida ay magacyadeenna u kala saaran yihiin iyo heerarka aan kala nahay waa maasantii madaxweyne axmed bismillaahi raxmaan raxiim waxay ila tahay arrintaasi oo tii hore la xidhiidhaa su-aashaasi oo waxay noqonaysaa nooca federaalka ee la qaato iyo meesha aan ka soo qaadano iyo nooca loogu dhaqmo iyo magacyada la qaato intaasaan u malaynay inay sal ku yeelan karto marka sheega asalkii waxa weeyaan marka hore inaan dhammaystirno nooca federaalkeen qaadanayno dastuurkeenna aan ku qeexano isaga markaan qaadano markaa isagaa wuxuu magac bixin u samaynayaa waxaa ka dhimanaya noocyaday noqonaysaasaasmahadsanid waa ka xumahay waqtigii baa naga dhammaanaya sideeday barka casha jirta kadibna berri waxaan leenahay maarata waqti hore inaan bilowno su-aalaha aad iyo aad baa loo xiisaynaya u jeedaa laakiin saddex maalmood baan joognaa dadku intay isku dhex jiraan iyo intay wada hadlayaan intay kulmayaan inta la caweynayaba su-aaluhu waa iyo dooduhu waa ay sii furan yihiin hal su-aal baan ku soo gebagabaynayaa aan anigu isticmaalayo dowrkayga inaan xiriiryaha ahay su-aashaasna waxay tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee u baahannahay sannadaha soo socda si dhidibada loogu sii aaso federaalaynta Soomaaliya aan u baahannahay inaan diiradda saarno wax nooga sheega bismillaahi raxmaan raxiim dabcan waxay la tahay sirkan wuxuu u furan yahay in ay ka soo baxdo afarta sane ee soo socda waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo dalka inuu ka tallaabsado oo igu horeyso in dastuurka la dhammaystiro iyo in nidaamka dowladdu dabcan dastuurkii ku dhex fadhida aan waxaan aaminsanahay in nidaamka dowladda Soomaaliya u ekaanaysa in laga heshiiya ugu muhiimsan oo heshiis siyaasadeed oo dalka Soomaaliya dowladdiisa siday u ekaanayso haddii laga heshiiyo waxaan qabaa inta kaleeto in xal loo heli karo oo siyaasadda dalku ay yeelan doonto weji la yaqaan oo siyaasadda amnigu ay yeelan doonto wax la yaqaan oo meesha loo socdo la garanayo hal midaan rabaa inaan ku noqdo nidaamka hadda federaalka la qaatay iyo dadka u ordaaya in hal mar intii laga tanaasulo awoodda iyadoo dadka Soomaaliyeed u bisleyn hal mar gacanta loo geliyo qof isagoon la garanayn la doortay ilaa hadda madaxda badankooda inkastoo laga soo doogaayo oo dad badan oo siyaasiyiin hadda la baranayo laakiin inta badan marar badan baa madaxweyneyaal dalka waxa u noqdo dad aan horay siyaasadda loogu aqoono mawaaqiftooda siyaasiga aan la aqoonin oo markay meesha tagaan ay wax badan oo awoodda la siiyey ay ka suura gasho waxaa hadda mithaal u ah markii burburku dhacay nidaamka diyaaradaha ee aan lahayn Nairobi laga maamuli jiray ECOWA caadifad baa dadkii qaaday iyadoona la heshiin waxa la yidhi xamar la keeno madaxdii joogtay gobol gobollada ka mid a waxay tiraahda diyaarad ma aadi karto waxaa ka mid a foreign policy-ga hal mar baa waxaad maqlaysaa subaxdii intaa soo bowrood labada habeennimo dal baa calaaqaadkii loo jaray hal mar baa waxaa la samaynayaa waxyaabo waaweyn oo aan laga heshiin marka ana waxaan isleeyahay inta aanan lagu ordin
maamulida dawladda in nidaamka dawliga ah siyaasiyan looga heshiiyo sharci sax ah lagu qotomiyo shuruucda baarlamaanku gacmaha ma xirnaanayo oo mar walba shuruuc uu samaynayo laakiin shuruucda aasaasiga ah oo nidaamka federaalka ee dhiman wax ka oranaysa haddii si gaara loo galo waxaa ka imaanaya khaladaad waxaa ka mid a habka khayraadka loo qaybsanayo iyadoon laga heshiin ayaa waxaa la galay nidaamkii batroolka lagu soo saari lahaa oo haddaad ogtihiin dhul ka mida dhulka soomaaliyeed macdantii ku jirtay in auction la geliyey oo shirkado la siiyey iyadoon heshiis laga ahayn marka waxyaabahaan heshiiska laga ahayn haddii shuruucdooda lagu degdego waxaa ka imaanaysa dagaallo aanan xallin karin awal mid qabiil buu ahaay mid dhaqaale mid dowlado ay danaynayaan waxaa la galay heshiisyo military waxaa la galay qawaacid military waxaa la kala jeclaystay dowlado sababo aan la garanayn waxaasoo dhan dalka soomaaliya waxay gelin kartaa burbur aan laga soo kaban karin marka ani waxaan ku talin lahaa qiyaastayda in aada looga taxadaro nidaamka dowladeed ee la qaadanayo oo doodaha siyaasiga ah aada loo badiyo oo nidaamka dalku dowladdiisa ay noqonayso heshiis laga noqdo sharciyaduna ay ku dhisnaadaan wixii heshiiska laga yahay wixii aan siyaasiyiin looga heshiinna sharcigooda dib loo dhigo ilaa laga heshiinayo waa mahadsantahay Nuruddiin runtii kama fogi saaxiibkay waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in laga shaqeeyo ama ay tahay in la qabto percentage-ka ugu badan waxaan aaminsanaa inay tahay dastuurka oo laga hadda dhowr jeerna la yidhi waa laga shaqeynayaa ama dee loo saaray guddiyo iyo dib u eegis welina aan fari ka qodnayn ama aan meel la soo gaarsiin nidaamkan federaalka ayaan hadda qaadanay waxaan qaadanay nidaamkaas kow isagoo waa nagu cusub yahay labo waxaan qaadanay annagoon u diyaar garoobin oo diyaar u ahayn saddex waxaan qaadanay dalkoo burbursan wixii markaa dhammaystir dhinacyadii aan runtii la'ayn ama dhinacyadan hoosudhacan looga jiray iyadoon la dhammaystirin baan mabdi'aano iska qaadanay wax aan ku xirayna ma jiraan abnigaa ku xiran dhaqaalahaa ku xiran awoodahaa ku xiran heshiisyada siyaasadeed iyo awood qaybsigaa ku xiran wax hadda aan noo qoran oo sida loo gudbayaa ku xiran 4.5 iyo waxaa la midka annaga ma jiro shay nooga muhiimsan in dastuurka la dhammaystiro laga heshiiyo heshiis siyaasadeedna laga galo oo ka muhiimsan ma jiraan maxaa yeelay tallaabtii la qaado waxay taabanaysaa dastuurkii haddii laga waayo waxay u baahan tahay in la helo haddii ku jirto sida ay ugu jirtahay ma tahay sidii annaga hadda maanta soomaaliya anfacaysay mase waa sida hadda meelaha qaarkood ama qodobada qaar laysugu hayo waxaan u baahannahay runtii in la dardar geliyo awoodda ugu badan la geliyo dadaalka ugu badan la geliyo dhammaystirka dastuurka oo heshiis laga yahay taasaan isleeyahay inay tahay shayga ugu muhiimsan oo na hor yaalla aada iyo aada umaasan haween axmed bismillaahi raxmaan raxiim horta hal shay baad moodaa inuu asal yahay haddaan dib ugu noqonno kitaabka qur-aanka ah waa dastuur samaawiya oo ilaahay uu soo dejiyay adduunkan isagoo sidaasa oo ilaahay uu xukunkan u soo dejiyey iyo haddana waxaad arkaysaa isagoo ta'wiilkiisa culimmadii isku haysato oo la ta'wiilayo oo macnaha si loo waxaynayo maxaad u malaynaysaa markaa wax dad qorteen laba shayba asaloo waxaan in heshiis lagu yahay iyo cidda laga sugay inay ilaalaysay inay daacad ka tahay iyo in masaalixda shaqsigaa laga saaro inta ay masaalix shaqsiga ku jirto dan gaara lagu ilaalinayo daacadaan laga ahayn dastuur kastoo lagu heshiiyey wax kastoo la yidhaahday way adag tahay in sidaa la raba ay wax ugu socdaan marka asalku waxa weeyaan in marka hore waxaan lagu heshiiyo cidda ilaalinaysaana ay daacad ka noqoto masaalix gaaran ayna ka lahayn taasaan isleeyahay noo maanta aada iyo aada ay u mahadsan yihiin madaxweyneyaasha dood aada iyo aada muhiim ah oo qiimo leh ahayd waa noo xiran yahay barnaamijka beri subxii haddii ilaah yidhaahdo 8 ayuu bilaabanayaa
هذا ربع حاجة تعشوا بنانك أي مدد دالو.